bokiska aad aragteen gudihiisa waxa ku dhex jiro kaamirada oo san u sameysan. Bokiskan cadaanka ah waxa ku dhex jiro cable-kii iyo qalabkii lagu xirxir lahaa markii aad isticmaalaysid. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان إذن هانتي بقى ميلو باجوكتان أصحاب فربضان أي سوبي دي قلبك أغفي عن إيه أنيقا عن استعماله مركي عن دوايو فلو برامج كاسنا وحاوية هي GoPro كاميرا Hero 7 Black مرة بقى كاميرو ينكا GoPro وحيكو صبحان سدح نوع أوكال دوان 7 Black نقوية هي سدح بقول أفرتن إساقال أما سدح بقول يو كنتن دولار ومريكنكا سهل كان أوجدين ماشان وحاكو قرن GoPro كاميرا وأه Hero 7 Black su'aash kuwaad ee dadka maskaxdooda ku soo dhacaysa waxay tahay hadii aan haysto camera GoPro 7 ama nooc horeba ahaado maxaa waxtar uu leeyahay ama maxaa waxtar uu leedahay GoPro camera hadii aan soo gato waxa isticmaalo dhaqaatiirta inta ay ku xirtaan waxa ay sameeyaan markay qaliinka ay isticmaalayaan waxa kale oo isticmaalo qoloyinka dabdamiska inta ay ugu xirantahay isla markaasina waxa ay sameeynaayaan maanta oo dhan hadhow ayaa dib looga la soconaya waxa kale oo isticmaalo dadka baaskiilada tartanka galo waxa kale oo isticmaala dadka mootooyinka tartanka ku galo waxa kale oo isticmaala dadka badaha ku isticmaala baalaha badda lagu wado magacooda ma aqaan waana qalabka ugu fiican ee loo isticmaalo vlog ama in aad YouTube kaaga ku qorxisid hada halkan eegto waxa ku sawiran GoPro oo gudaha u dhex jirto biyaha badda oo aad ku dabaalanaysid hadii aad rabto in aad ogaato in ay tahay waterproof iyo in kale to daawo videogan waxaan filayaa in video-ga aad ku qanacday isla markaasina aad ogaatay camera GoPro 7 in ay waterproof ay tahay isla markaasina aad ku dabaal kartid badda hoosteeda ama swimming pool hoostiisa waad aragtay video-gii aan soo duubay maanta waxaan ku soo duubi doonaa GoPro camera Hero 7 vlogger waxaan idin tusayaa ama video-yasha aan duubayo dhan waxaan ku duubi doonaa GoPro Hero 7 Black ayaan isticmaali doonaa ila soco waxaad arki doontaa qaabka ay wax u duubayso GoPro camera 7 waxay ku duubaysaa HD oo ah 1080p ama 1080 lagu dhuftay 1920 ama waxay ku duubaysaa 4K ay ku duubaysaa ama waxay ku duubaysaa 2/4 oo K ay ku duubaysaa war badan ya idin kugu daalelin waxaad arki doontaa anigoo isticmaalaya linear anigoo isticmaalaya wide angle waatay asxaabta hadda waxaan saaranahay gaariga doonis damsa u jeedin waxaan arkaysin daaqada gadaal dambe meelo ba arkaysin waxaan ka duwayaa GoPro kaamirada waxaan isticmaalayaa daylightka caadiga ah oo macnaha wax kala tim isticmaalayo kaamira maga maalinta caadiga iftiinkaada isticmaalayaa shutter speedkiiga ama mataqaana waxa waaye hal la hoos dhigay konton iyo weliba aperture-ka isticmaalaya iOS-ka isticmaalaya wuxuu yahay 100 ka badan hadda isticmaashid video wuxuu noqonayaa mid iftiinkii zaid u yahay waxa kale oo isticmaalayaa 1080p oo ah full HD isla markaasina waxa kale isticmaalaa linear da isticmaalo sa ujeedin baawurta geeskiiga maraysa daaqad oo arkaysin gadaal dambe oo arkaysin geeskaas kale oo arkaysin laakiin hadda waxaan u beddelayaa wide angle waxa hadda marka labaad waxaan duubayaa wide angle frame per second kaygan waxa waa 24 frame per second waa ina laba laptop shutter speed kaaga waxa ka dhigaysa 4:10 ama 10:10 ka dhigaysa sa ujeedin video-ga haday ii kan ka perfected kan ayaa ka weyn sababtoo ah zaid waay oo kaamiradan waxa ijeedtaa sa ujeedin gacanteedu ii gaaraysa sa ujeedin marka waxa u sii bedelaya wuxuu eeleeda oo kala ta super wide angle anoo full HD gisaan camal oo sameynaya ayaa ayadana sa ujeedin isla meesha ay joogaa super wide angle markii la dhahayna sa ujeedin waxa waaye meel walba oo arkaysiin waxaas leedihiin kaamirada gaal dan baa laga soo duubayaa ama miraayad gaasheeda lagu soo duubayo isla meesha la aan taaganahay super wide angle ka dhigay frame per secondkeyga waa 24 frame per second waaye ISO-geyga 100 waaye iyo weliba 10:10 oo ah aperture-keyga marka waxaan filayaa inaad mataqaana kala fahantiin marka isticmaalaysid GoPro camera marka isticmaalaysid saan ayay u qurux badan tahay weliba wax microphone aan isticmaalooyo microphone-keeda caadiga ah or jack ayaa isticmaalaya marka waxaan filayaa haddaad kashid inaad soo gali doontid ciao GoPro camera waxay leedahay 3 nooc oo wax loo duubo waa wide angle super wide angle iyo linear leedahay hadda waxaan ku duubayaa super wide angle saa ujeedin ani dhaxda ayaan taaganahay wax allaale wixii gadaasheeda taagan waa la arkayaa videogana si weyn yahay waa dareemi kartaa wide angle waxaa la yidhahdaa videoga markuu weyn yahay wax walbana la arki karayaa lahaa
garabkayga sa u jeedin ama dhulka hooska sa u jeedin gacadamka kor u taagana camera weyn inaan wadanin oo camera GoPro inaan wato waad dareemaysa in aan mataqaana isig mobile aan ku duubin waad dareem kartaa qof walba ayaa nashood camera GoPro Hero 7 Black waxay ku imaataa oo kaliya qalabka aad u jeedid intaas waxa la eeg ay ku imaataa laakiin suuqa marka aad tagtid waxaad ka soo gadan kartaa tooliskeedii loogu talagalay oo dhan qalabkaada maxaa is leedahay inta la eekan kara GoPro Camera 7 hadii aad rabto qalabkaad inaad soo gaad suuqa waxa uu ka joogaa $60 ama $70 inta u dhaxeeso waxa uu ku jiraa boosas aad u jeedid waxa ku jiro qalab allaale qalabkii aad u isticmaali lahayd hadii aad badda galaysid hadii aad bari joogtid hadii aad baarshood ka soo duuleysid iyo hadii aad baabuur ka soo boodaysid mar walba aad isticmaalaysid qalabkan ayaa ku xukuma inta ayayna kuwada jiraan saa u jeedid meeshan waxaa ku jiro qolof kaleeto oo ah qolofkii loogu talagalay ma ahan GoPro-ga sababtoo ah qolofkan waxaa u wataa bokas kaleeto bokaskan waxaa waaye waxaa loogu talagalay audio adapter maadaama aysan lahayn meel laga geliyo jeega iPhone-ka ama jeega microphone-ka meel laga geliyo maadaama aysan lahayn GoPro kamerada waxaad isticmaalaysaa audio jeeg ama audio adapter ayaa soo gadanaysaa wuxuuna suuqa ka joogaa $80 ilaa $70 ayuu ka joogaa halkaas ayaana loogu talagalay oo bokaska halkaas ayaad gelinaysaa kadibna waxaad ku xariirsanaysaa GoPro kamerada kadibna wuxuu ku siinayaa duleelkii ama meesha loogu talagalay 3.5mm oo galayay mikrofoonka dabadiisa dambo kadibna wires ahaan ayaa u isticmaali kartaa qolofkan waxa uu faa'iido kale u leeyahay waxay tahay halkan waxaad ku isticmaali kartaa waxaad ku xirin kartaa mikrofoonka aad ku isticmaalaysid GoPro-ga ayaad ku xirin kartaa daartidna waxaad ku xirin kartaa nal ama iftiin ama light wax ku sii ayaa inta ku xirnaysa markaas bar dhigno GoPro kamerada qolofka oo ku imaada oo kan ah malahan baasha kor uga xiran oo kaleeto oo ah in aad ku badsatid ama aan lighting aad ku isticmaashid ama waxyaabo kale aad kor ugu sii xirin kartid malahan laakiin kan waa uu leeyahay kanna asigana waxaan kasoo gaday AliExpress waxaana kasoo bixiyay $8 kanna waxa uu leeyahay markii aad furaysid badhan yaris inta aad ka riixaysid kadibna slide ahaan ayuu u furmayaa saa u jeedin intaas ugu furmayaa oo ah kamerada inta ayaad gelinaysaa oo wax culays ah ama wax oo dhib ah ma maraysid halka markaad xiraysidna saas ayaad leedahay oo ku toosisaa kadib ilaa aad ka maqashid okay waa uu xiran yahay okay hadii aan ku soo laabano GoPro-ga originalkiis oo ku imaado waxa ay tahay hadii aan rabo in aan ka furo badhankaas ayaan riixaysaa kadibna waad ka soo bixinaysaa saa u jeedin waa uu ka soo baxay saa u jeedin markii aan rabo in aan ka bixiyo qolofkii originalka ah ee ku imaaday waxaa samaynaysaa inta ayay waxay ku leedahay calaamad yariis oo sidii cijada camal ah ama sidii sambuuska camal ayay leedahay calaamadaas ayaad qabanaysaa kadibna saas ayaa usoo jiidaysaa saa u jeedin kadibna meesha ayaa kasoo fureysaa waa kala jiidaysaa kadibna inta ayaad kasoo riixaysaa waa ay kasoo bixaysaa saa u jeedin GoPro-ga halaas ayay la egtahay hadaartiina ogaatid inay tahay GoPro Camera Hero 7 waa kaasa 7 Black ayaa kor ugu qoran amishkaana saa u jeedin malahan meel laga geliyo mikrofoon waxa ay leedahay oo keliya laba duleel ayay leedahay labadaas duleelna waxaa loogu talagalay in aad ku xirtid HDMI-ga iyo in aad jaajarka ka gelisid dhanka kale tana waxa ay ka leedahay batteriga meeshii aad kasoo bixin lahayd iyo meeshii memory-ga aad ka geli lahayd meel kaleeto malahan dhankan kale saa u jeedid meeshan waxay ka leedahay display-gii oo aad ka arki lahayd in ay wax ku duubayso iyo in kaleeto laakiin adiga iskama arkaysid oo ah display-geeda inta ayuu ku yaalaa oo ah inta ayaad is arki kartaa hadii aad isduubaysid malahan flip screen ama screen isu wareejinayo oo ah adiga isma arkaysid laakiin waxbaha ka baqin camera GoPro camera 7 hadda isku duwaysta ama GoPro nooc oo raba ahaado GoPro 1 2 3 nooc oo raba ahaada laakiin fashionka hadda ugu dambeeyay waa 8 ana 7 ayaan wataa fashionkii ka dambeeyay hal sano ayaa jaan haysta oo vlogyada aan ku isticmaala marka ka hakabaqin in aad shotka aad ka baxdid hadiiba saas aad dhahdid shotka marwalba waad ku jirtaa oo meel aad uga bixisid malahan oo GoPro camera waxay leedahay wide angle oo meel walba kaasoo qabanaya waxbana hakabaqin in aad hadii aad is arkin in aad shotka dhinaca uga baxdid mar walba shuutka ugu fiican ama video ugu fiican ayay ku siinaysaa waxaa kaloo idinka iloobay in ay kameradan ay leedahay in movement-igaaga haddaad si walba u carartid haddaad qofka ka daba carartid haddii si walba ay yeeshid in ay kuu samaynayso videoga ugu quruxda badan asoo dhadhahaaq lahayn adduunka hadda waxaa la isku dhaafay cinematic shot ama cinematic videoska oo la duubo inuu dhadhahaaq lahayn qalab extra loo soo gataa dadka ay soo gataan oo ah gimbal saa u jeedin video ugu dambeeyay aan soo gadaayay mobaylka waxaan soo gatay gimbal oo mobaylka ugu talagalay laakiin kan gimbal uma baahno oo ah sidiisa ayaad ku isticmaalaysaa wuxuuna ku siinayaa video dhaqaaq haddaa orinta xataa ma taqaanaa backgroundkaaga gadaal ma dhaqaaqaa videoga nadiif ayaa lagu arkayaa wuu kaa fogeynaya haddaa saan isku duuba xataa videogu iga fogeynaa wuxuu ka dhigayaa qof oo intaas aan ka duuba camal
anoo san iskaga duwa san iskaga duwa sanka iska soo gelinaya way iga dheereeyneysaa qof ilaa waxa duubaysaa half iga duubaysaa anoo saas igu jiro mobaylkaaga ma lahan ama kaamirooyin kale ma lahan adoo saas isku soo dhahday in ay videogaaga ay ka dhigto qof oo ka fogow kalaato in ay kaaga duubto kalaato ma lahan marka kaamiradan waxay leedahay barnaamij badan laakiin hadii aad rabtid in aan maalin ama maalin iyo bar ama adiga 12 saacadood iyo ka badan in aad isticmaashid in aad ku dubdaartid waa inaad u soo gadataa laba battery oo extra ama hal battery oo extra ama inaad u soo gadatid power bank oo kaasi oo aad ku kaarigaysi kartid